iskuul maahan iyo cadaalad darro jirta. maxamed axmed jaamac oo kamid ahaa ardayda wax ka barata dugsiga Nuuruddin Secondary School qaybtiisa inamada. haddaba wiilkan ayaa waxa uu ahaa wiilkii bartiisa Facebook ku soo qoray qoraal dheer oo kaga hadlayay dugsiga Nuuruddin. haddaba qoraalkaasi ayaa waxa uu sababay in wiilkan dugsiga laga caadiyo isla markaasina laga eriyo. haddaba wiilkan markii dugsiga laga eriyay waxa ka dhacay dugsiga rabshado fara badan iyo sidoo kale mudaarada ay sameeyeen ardaydu oo daawadiil ay ku burburiyeen dhammaan daawadiil dugsiga agabyada yaalay. haddaba daawadiil wiilkan ayaa waxa lagu soo waramayaa in daawadiil xabsiga loo taxaabay saacadii dambeeyay. haddaba daawadiil cidda xabsiga u taxaabtay sidoo kale intaan ku soo gudbinba muuqaal sira haddii ay tahay booqashadii kugu horeysay soo booqato channelkeena asxaabta wararka waxaan ka codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto sidoo kale aad gambalka furato fiidiyoga daawaraysidna fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad like garayso siina share garayso aad la wadaagto asxaabtaada. وهاجاك داود أنت بهذا الصوص مسي آذين كوجم هذه إلنا هذا بداود محمد أحمد شامع وها ولدان يراس لمركز سنة دكتا دوسي نور الدين غيبتي سينا مضى يا داود يا الورقد قرال ودير وصور يبرتي في فيسبوك يا داود يا الوحى وحكي شيء يسلم مركز سنة داود يا الكشي يي قرال كاسي ومسلم مركز سنة داود الكود اللي كنت أنا داود الجوشة دوسي نور الدين وكم يدها أرض ذلك دوسي كاسي بل سداود الصباح دي دم بس دي عادي جاهد مركو دوسي جوسوا قون دونتي أما سووا حبرشت تجارو نبدي صباح دي ساكا أي داود الوحي سببتين دوسي جاليري والكاسي هذا بقى أرضي أي وحي عراطي مركو والكاسي لاري مثل داود الوحي دوسي جالحي سكب العبين إنه يربشة سميان سدوا كلام داود الدوسي شيدان بل سداود السكول كايا ربشت بين كدعضي هذا بداود الربشة سيكدب wiilka ayaa daawadiil waxa la sheegay inuu ka dambeeyay daawadiil barbogandada ka dhacday bartaasi daawadiil dugsiga lagu baabiyay. haddaba macallimiinta dugsiga sidoo kale daawadiil taliska ciidamada booliiska ee saldhigga daawadiil Ibrahim Kodbur ayaa daawadiil waxay xabsiga u taxaabeen wiilkaasi dhalinyarada isagoo daawadiil wiilkaasi lagu eedeeyay inuu daawadiil ka dambeeyay rabshadii ka dhax abuurantay dugsigaasi ee daawadiil ay ardaydu ku shiideen dugsiga sidoo kale daawadiil wax yar la baahsan ay ka soo gaadhay qaar ka mid ah macallimiinta iyo sidoo kale qaar ka mid ah ilaalada dugsigaasi. haddaba waxa daawadiil isaguna meeshaasi ku burburay isla markaasina daawadiil ku baabaaday hanti daawadiil aad u tiro badan oo daawadiil uu ka mid yahay gaadhigu watay maamulaha dugsigaasi. haddaba daawadiil wiilkan ayaa daawadiil xabsiga la dhigay isla markaasina daawadiil aan weli daawadiil ka hadlin family-giisa iyo sidoo kale daawadiil asxaabtiisa ka agdhow. haddaba warar lagu kalsoon yahay daawadiil Hargeysa nooga imanaya waxay sheegayaan in daawadiil wiilkan xabsiga uu hadda ku jiro isla markaasina uu liinta ka cabiyo sidoo kale daawadiil wiilkan uu xiran yahay daawadiil sababta ka dambeysay mudaharaadkii sidoo kale qoraalka daawadiil bartiisa Facebook ku baahiyay. haddaba wiilkani ayaa qoraalkiisa yar gaaban oo Facebook-kiisa soo dhigay daawadiil u badnaa daawadiil dugsiga waxyaalo been abuur oo sheegtay waa sida uu hadalka u dhigay ayaa daawadiil waxa soo problem sameeyay isla markaasina daawadiil ardayda iyo sidoo kale ka canaajiyay kumanaan shacabweynaha oo reer Soomaaliland. haddaba maamulka dugsiga ayaa daawadiil waxa iyaguna sheegeen inay daawadiil soo xidhi doonaan dhalinyarada kale iyaguna ka qayb qaatay rabshadaasi. haddaba wiilkani ayaa waxa uu ka noqday dhalinyarada rabshadaasi abuurtay isla markaasina xabsiga la dhigay. haddaba maxamed axmed jaamac oo daawadiil aan isku daynay inaan hooyadii la xiriirno balse daawadiil noomay suurto gelin balse daawadiil muuqaalada dambe ee kan ku xiga ayaa daawadiil waxaan muuqaalada ka soo duubi doonaa sidoo kale daawadiil ama aan khadka telefoon kula xiriiri doonaa hooyada dhashay maxamed axmed jaamac. haddaba daawadiil muuqaalada dambe ayaan kala soo socodsiin doonaa xaaladdu sida ay u dhacdo. haddii ay tahay booqashadii kugu horeysay soo booqato channelkeena asxaabta wararka fadlan waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad channelka subscribe saarto sidoo kale aad gambalka furato fiidiyogana si share garayso aad la wadaagto asxaabtaada comment nadiif ah noo soo reeb. daawadiil waxaan idin soo gudbin doonaa wararka Nuuruddin iyo sidoo kale warar kale daawadiil xaaladdan halka ay ku dambayso ee muuqaalka si share gareeya daawadiil